waxaa ka maqan lacago ay digteen mid ka mid ah xarumaha ku shaqeysta suuqa sarifka online-ka ah ee loo yaqaan forex si ay u helaan lacago faa'iido ah. Waxaa jira xarumo forex ah oo ay ku lamaanan yihiin sida la sheegay shakhsiyaad ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka saartay rajada macaamiisha ee ah in ay helaan lacagahooda haddii ay dhacdaan in lala goosto lacagahooda aysan jirin. Meelo kale oo ay u dacwoon karaan sida ku dhacday dadkani maanta isugu soo baxay afaafka hore mid ka mid ah xarumaha forex, gaar ahaan xarun ay magaceeda ku sheegeen Hegan. Dadka lacagahoodu ay uga maqan yihiin forex ayaa shabeelle uga sheekeeyay lacagaha ka maqan iyo sida ay uga maqan yihiin, iyaga oo ka codsaday dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay gacan ku siiso sidii mar kale ay dib ugu heli lahaayeen lacagaha ka maqan. Bismillah, magacaygu waa Maxamed Xaashi Maxamuud, waxaan ahay shaqsi ka mid a macaamiisha Hegan Investment. Cabashada aan qabno waxaa weeyaan, sidaan wada ognahay, shirkaddii forex oo qaybta Hegan Investment, waxaa weeyaan lacagaan dhiganay waxay noo sameeyeen ballanqaad muddo 2 bilood ma ka hayno wax faa'iida iyo lafeen intaba. Bihii ka soo qaaday oo wax ku soo raadi oo Hegan Investment ay tiri waxaan kaga raadinaynaa daqli hooyooyin Soomaalida waxaa ku jira agoon leeya, waxaa ku jira dad maras a, dad waxaa ku jira kaan kara qaba, xoolahooda ayay la tageen, mas-uuliinta ayaa dhuumatay, dawladda ayaa meesha naga ceyrsatay, qori ayaa afka naga geliyeen, saldhiggii aan shala u tagnay waxay dhaheen maxkamadda taga, wax naloo qabanaya ma leh, meeshaan tuuga iskugu timid, dawladdaa usoo kabaylisay, guri aan shala lacagta dhiganana ayagaa maanta iridka ka fadhiya. Anigu ku hadlayo dadkan Soomaaliyeed ee meesha taagan ee cabashada muujinayo, waxaan ka mid ahay dadkan Soomaaliyeed ee Hegan Investment lacagta dhigtay. Haddii aanuna shacbiga Soomaaliyeed waxaanu raadinaynaa investment oo maalgelin ah, laakiin waxaanu la kulannay interest wax layidhaah oo annaga nagala raajiyay. Nagala raajiyay dadkii aan lacagta dhiganay iyo shirkaddii waa ay guureen. Ha guuraanay, waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliyeed, guud ahaan waa dawladda Soomaaliyeed iyo madaxda amnigu, in ay nagala qayb qaataan sidii aan waxaynu ku heli lahayn. Dadkii gurigan deganaa ee lacagta naga qaatay waddankay joogaan, lamaradoodiiaa shaqaynayo, akoonadoodii aa shaqaynayo, dalkay wax ka joogaan, dadka ay dhaceenna waa dadka Soomaaliyeed oo 80 sano ay colaaduhu daashadeen iyo dagaalada sokeeyo. Qaar ka mida baa agooma ka soo tegay, qaar baadiyan ku keenay, qaarba si wax u keenay. Marka dadka masaakiinta in xuquuqdoodii loo raajo oo dawladdu u raadiso weliba ayaan ka codsanaynaa. Shirkaddaas oo nala guurtay, aniga qof yar baadiya aan shirkad iyo macbuuri iyo wax ma fahmaayo, Hegan la lahay ma fahmaayo si wax qaab yahay, laakiin inayna dhaceen oo dadweynaha wada taagannahay, biriga xoolahaan ya qabaan, aninka dad wada baahan oo qodoor agoon tahay oo qodoor dad oo iska tabaraysan nahnay oo xataa dad oo biriga bareeraatiya in gaaray lagu qaaday markay yimideen. Intaas waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya inay aninka xoolahaan inoo raadiso. Markaa dawladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa in si degdega gacanta nalogu soo dhigo, kale hadda ma dhahayo ay naloo soo qabta, laakiin gacanta nalogu soo dhigo Aadan Xasan Cali Aamino iyo Aamina Sayid Cali oo lacagteedii la gembiyey. Dadkan waxaa ku jira dad durufaysan, dad tabar yar, dad deymo, dad biilashoodii iyo wixii ay masruufanayeen daily life-koodii meesha soo geliyey. Markaa hay-adda dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in si degdega ay baahideeda uga jawaabto. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa dhacday in sidan oo kale cabasho ay u muujiyeen qaar ka mid ah dadka ku xiran xarumaha forex, kuwaasi oo u dacwooday hay-adaha dawladda, laakiin ilaa haatan ma muuqato cid loo celiyey lacagihii laga lunsaday. Marka laga reebo in dawladdu ay sheegtay in xarumo iyo shakhsiyaad ka shaqeynaya la xiray. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.